卵2個で。shalay markii gabadha la keenay dad kale jiray oo way ayagana wali sheeganaayo laakiin sheegashadoodu waxa way shalay ku dambeysay haddana ka ku dambeeyay ninkaas odaga waayay asagana waxa way wixii u taala qolyaha oo ku shaqada leh inay soo ka halkan oo ah isbitaalka Somali Sudanese waxa lagu dabiibaya gabadhii yareed ee shalay laga qaaday goobta qaraxa ee Soobe oo la sheegay in laga ag qaaday hooyadeed oo meed ah gabadhan ayaa shalay la soo gaarsiiyay isbitaalka Somali Sudanese dhaqaatiirta isbitaalka ayaana si aad ah ula socda xaaladeeda iyadoo daawaynteeda maanta oo dhan lagu howlanaa shalay markii halkan la soo gaarsiiyay waxa iimaanayay sida ay dhaqaatiirtu ino sheegeen dad sheeganayay in gabadhaasi ay dhaleen balse waxa ay sheegeen dhaqaatiirtu in run ahaanshiyaha kiiskaasi iyagu aysan cadeyn karin waa kan qofku hadlaya afka maamulka Somali Sudanese oo warbaahinta la wadaagay arrinkan isbitaalka shaqada uu qabtay gabadhan yarta oo masiibadu ay ku haleeshay qarixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho gabadhaas oo hooyadeed ku weeyday qaraxaas shalay ilaa haddana ku sugan isbitaalka Somali Sudanese oo uu sameeyay kaar caafimaad ilaa shalay ilaa hadda gabadh yarta xaaladeeda aad ayay u wanaagsan tahay hadda sidii shalay ay ahayd waa ka fiican tahay masha Allah dhaqaatiirtu waxay sheegayaan in gabadha firir uu ku jiro qalliin ay geli doonto tomorrow weliba laba qalliin ay geli doonto xaaladeeda caafimaadna aad ayay u fiican tahay markii laga reebo firirkaas yarka uu ku jiro aada u mahadsantihiin isbitaalkuna intaasuu gabadhaas u sameeyey dadaalkaas tirada badan oo ilaa shalay ilaa hadda isbitaalku u fidinayay gabadhaas yarta arrinkaas weli ma caddayn karno booliska Soomaaliya iyo waxay u taalaa arrimahaas dadka ku shaqada leh annaga waxaan ognahay inaan aragnay ninkaas laakiin still shaqadiisa waxa waaye way dhiman tahay ma jiraan dad kale oo sidaas oo kale sheeganaya gabadha in ay dhaleen way jiraan shalay markii gabadha la keenay dad kale jiray oo way ayagana wali sheeganaayo laakiin sheegashadoodu waxa waaye shalay ay ku dambeysay haddana ka ku dambeeyay ninkaas odaga waaye asagana waxa waaye wixii u taala qolyaha oo ku shaqada leh inay soo kala cadeeyaan daqiiqada ka hor waxaa live soo galay aabo sheeganaya in gabadhaani uu dhalay isla markaana uu sheegay in ay ka soo qaxeen gobolkaasi Shabeelada Hoose dhaqaatiirta isbitaalka Sudanese ayaana sheegay in kiiskan aysan iminka cadeyn karin isla markaana laga dhowr sugayo dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba kiiskan iyadu ku jirtay Safiic Ismaan Cabdulle Shabeelle TV magaalada Muqdisho